madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa maanta wuxuu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalinta deegaanka iyo dhibeerista taasi oo lagu qabtay wasaaradda horumarinta reemiga magaalada Hargeysa madaxweyne Biix ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisu ay door firfircoon ka ciyaareyso sidii deegaanka loo ilaalin lahaa isla markaana wasaaradda deegaanku ay u noqon lahayd mid doorkeeda ka qaadata sidii deegaanku u noqon lahaa mid badqaba wasaaradda deegaanka oo muujisay dadaal badan inay dalka ku soo celiso deegaanadiisii oo ay la dagaalanto xaalufka iyo abaaraha wasaaraddan oo in yar jirtay dagaal weyn bay u gashay sidii aan dhisanoo dabargooye iyo durjoogta oo aalabada inoogu muhiimsan dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda wasiir laka uga hooseeya qarar ahaan aada iyo aad baan ku hanaqayaa. Maanta 15 April waxay noo asteenay inay noqoto maalinta dhirbeerista. Runtii waxaa mahad mudan mudaynika mudsamadi waxa ahayd waxa jiray qoro dhalinyaro ah oo la baxday magaca geed beer rajo beer. Geed beer waa rajo beer oo rajada dadka soo celiya ilaa taaba ay tilmaan qaadanayay ilaa maanta oo halkudhigu yahay geed jirada ka beero waxay la tahay qof walba oo Soomaaliland oo muddo ka dhiiba geed uu beeri karaa oo degan maahre guraan ama beeray ha ahdo beer hadda gelaado magaalo hadda gelaado waxay la tahay qof walba geed uu beeri karaya haddii qof walba muddo ka dhiiba geed beeraa oo geed ka xanaanaya waxa uu waa dhulkeedu wuxuu noqonayaa u dhalaysan oo dooga oo laga yaabo abaaraha inay ka yaraadaan waayo culimada deegaanku waxay xaqiijiyeen meeshii ay joogto ayuu run joogaa marka waxaan ku talinayaa qof walba qaangaara ama qof walba beer degeliba inuu marka guriga dhisto ama cariish ama deegeed inuu ku daro inuu geed yar la beero gaar ahaan magaalooyinka. Munaasabadda maanta madaxweyne Muuse Biix Cabdi kaga qayb galay magaalada Hargeysa 15 April ayaa waxa ay ku soo hagaagaysaa xilli dhowaan uu madaxweynuhu u digray madaxweyne ugu qoondeeyay 15 April sanad kastaba maalinta dhirbeerista deegaanka ay noqoto asa yeeshay waxaa laga wadaa dhul sugi doonaa inay maalintani wax ka bedesho xaalufinta deegaanka oo barihii ugu dambeeyay meel sare gaadhay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.